حفلات لغو سو دوينة يو برافاسور سيراد عثمان ورفا وشرحان كومان الدورها دقمدها وجير حفلات داسو سوق بانقابيين جاليادة وقوي بريكين يقارهان دقمدها وجير ايا لغو قبتي مقالة لندن حفلات دي وحفلات لغو سو دوينة يو برافاسور ورفا او اح قبنا تورها اوتاقن جاقادة وجير كاونتي 2017 داد كرير وجير وحان كولي هاي برافاسور ورفا عودكي نسية مانبوسيو كما سماني أدونكي تعليم بوسكو دافاي وهر مري قلن قري مجري قلن بالغو حساب تمايا جامعة ذها أو أذي سان نيروبي يو كنيات يونفرسل بلاش باليدين كدقيا عرورتينا قلن كاليدين بريا وحان لايا هاي كورا دينا أهورا وحان لايا هاي دادكا بلشدا كوداقان وچير وحان dhammaan meel kasta ay joogan in professor warfa ay siyaan codkiisa aan waxaan ogahay wax qabadkiisi uu qabtay waqtigii uu ka shaqeynay hay'adii samafalka ahayd oo ka shaqeyn jirtay jubada hoose sida doonayso rabbigay ha ku saxiro sahal ha ku mariyo surinkii aad beegsataa Sankuneflo dan rabbi kaga yel siid Sadana diyo kursiga rabbi gay ha kugu salimo Allah ha ku guleeyo Ilaahay idankii waxaan ku baryaynaa inuu ku guleeyo xilka aad intaad hawshaad ugu soo dhigtay aad tiri dadkayga dalkayga baan u qabanaya Professorka waa nin aqoonyahan ah waa nin economist ah waa nin shaqadan qaban kara sida daraadeed professorka waxaan qabaa inuu ka soo bixi karo shaqadan soo dhawaan kulanahay waan ku salaamaynaa in badan ilaahayna kula qabtay xilka qaaday kulay waxa la yiri xil qaaday eed qaad professor warfa waa dhaqaaleyahan waana bare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadda Minnesota State University professor kwalkaasi ka hadlayna hadaladiisa waxa kamid ahaa xalfadan sharafta leh oo qaba Hussein oo tan ugu imaateen zaid baad ugu mahadsantiin xisbigaas aan rabaa inaan ka waramo waa xisbi muslim saldigu ah oo xisbi islaameed waxaan u bixinay alliance for real change su'aasha taala waxa way xisbiya badan ba jiraan soomaa baarlamaanka Kenya way ku jiraan Soomaalida sanadka way ku jiraan wasiirra way jiraan waad ogsan tahay maxaan bedelad u rabna waxaan ogsanahay dadka wasiiraha ah ruux ba shaqo geystay ruux ba ku adeegtaa waxaan ka codsanayaa inaad nala fahantaan nala garataan nagu garab saagtaan waxaan u baahanahay taladiina waxaan u baahanahay tusaaladiina waxaan u baahanahay ducadiina iyo taageeradiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh guud ahaan dadka ka soo qayb galay xaflada ayaa aad u soo dhaweeyay professorka iyagoo sheegay inuu xilkaasi u qalbo inay tahay shacabka degmada Wajeer inay codkooda siiyaan Maxamuud Maxamed Xasan Home Cable TV magaalada London